asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan baakhiyaarta hawada nagala xidhiidhay kulantii wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta ood ku sugan tihiin. kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka imaan doona istuudiyaha koowaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. waxaana idin warrami doonaa anigu ah maxamed muuse jaamac haldoor. qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu ku soo laabtay waddanka, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. maxkamadda darashada koowaad ee Soomaaliyana waxa ay 4 eedaysana ku xukuntay xukun dil ah. gudoomiyaha kooxda xidigaha geeska Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii gudoomiyenimo ee kooxdaasi xidigaha geeska. wararka caalamkana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan warbixin dhammaystiran oo aanu idinka diyaarinay taariikh nololeedka. allah u naxariistay madaxweynihii hore ee waddankaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax, oo lagu dilay waddankaasi Yemen, iyo weliba sarkaal ay qaramada midoobay u dirtay dalka waqooyiga Kuuriya. dadkaanu jecelahay ee hawada naga daawanaya oo kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayaga kuwooda ugu doorkaroon leh. qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynan u gelin, ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.